كدب دورشادي مدحوينها جمهورية فدرال كأي صوماليا مضاني حسن شيخ محمود أبي نمدي حالي أهيد طلال بضان نوح عالم ككمدا أياهم باليو صدر أيا مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود إتوبيا تي بي ألف جبوتي مرايكانكا إنجريسكا أياد مان تود بان وحا أياهم باليو أدريان مدحوينها حسوبة صوماليا حسن شيخ محمود وحيابها كل عصب حاكمدا دورشادن hoganka ururka TPLF ayaa kamid ah dadka u soo hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. TPLF oo warqad war saxaafadeed soo saartay isla markaasina ku baahisay barta Twitterka ayaa sheegtay inay kalsooni ku qabaan hoganka cusub isla markaasina ay diyaar u yihiin inay iskaashi dhanka amniga gobolka ah ay la yeelan doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Gelle madaxweynaha dalka Djibouti ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ay dhammaan shacabka Soomaaliya u tahay arrin taariikhi ah isla markaana ay dalil u tahay horumarada ay sameeyeen hay'adaha dawladda ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Gelle ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagoo yidhi waan kugu hambalyeynayaa waana ku rajeynayaa Master President madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadani waa mid ka duwan kuwii hore Ilaahay ayaan kaaga baryayaa sidii khayr qabta Ilhan Cumar oo iyaduna ka hadashay guusha Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada aqalka Kongareeska Mareykanka Ilhan Cumar ayaa sheegtay in natiijada doorashadan ay tahay guul soo hoyatay umada Soomaaliya qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka waxa ay ku dhigtay hambalyo ugu horeyn Xasan Sheekh Maxamuud dalku waxa uu u baahan yahay dhamaantiin si aad ugu da dhammaantiin saad uga wada shaqeeyeen sidii looga gudbi lahaa xasilooni darada gobolka Ilhan ayaa fariintan ay soo dhigtay Twitterkeeda ku soo gabagabeysay guul iyo gobnimo ayaan idin rajaynayaa Soomaaliya wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika Fiki Barr oo qoraal soo dhigtay barta Twitterka ayaa iyaduna aad ugu hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay in dawladda Ingiriisku ay kala shaqeyn doonto madaxweynaha cusub saddex arrimood oo ay ka mid yihiin dadaalada ku saabsan xoojinta amaanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo taakuraynta dadka ay saameeyeen abaaraha ka taagan Soomaaliya Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo isaguna qoraal soo dhigay Twitterka ayaa aad ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu xalay ka guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abiy Ahmed waxa uu sheegay inuu si dhow ula shaqeyn doono madaxweynaha cusub isla markaana ay iska kaashan doonaan arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka hadalkan ayuu ku faafayay Twitterkiisa waxaana uu yiri hambal iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku guuleystay doorashada madaxtinimada Soomaaliya waxaana uu 214 cod kaga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xalay 110 cod Wardi Xasan Daahir Telefishanka Horyaal Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed